نبات قليا صاحي بيال اكونا شو دوادا واركا عالم كي يسو مالي دا خدبادا اقوا وين اي واركا يقاعد كودا وندون تاندا وحاكمي دا مدحوين حسن شيخ محمود وولا حوغن كمو جيي اشرر بيلاد جيدا كسو عدا مقالا دا مقدشو ايا دالك ديبيد ديسا إساقا نحنجباد او جيدي بيلاها إساقا اشرا يا اكوهر جيدا دولاد او هقاميو وحانا او بلانقاذي ان داقال اداق او مركاسي بيلاها سيلقاليو هذا بحوجه أودم بيش رك بيلها وقصو بدن يا مجلة مقدشو أيان الكل ندين كقصو قد بين دنا سيدو كله داود يروحان ندين لو ذاقي دنا ما أنت مجلة مقدشو كله حيران بجاج لي دي أقو بنا أو يسقصو بحي إيا بنا بحوجن الله قصو هرجيدو دولة فدرال كيا سومالي أو كسر هذا مجلة مقدشو إيا بوليس كقبل كبنادر أو إيا جوار حساسية صوصاري intaasi daawad iyo wixii ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxa ku soo dhawaatay iyaga ofisana ayno ku horeyna waxa hargaha goostay markaasi shirarka magaalada Muqdisho iyo meelo ka baxsan ay ku yeelanayaan beelaha ka soo kala jeeda ama ka soo horjeeda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelahaas ayaa ka cabanaya in markaasi la duusiyo xuquuqda ay ku lahaayeen dawladda waxaan ay eedeen kulan u jeedinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya beelaha shiraya waxa ku jira kuwa markaasi dawladda federaalka Soomaaliya iyagu si gaar ah u dhistay gaar ahaan beesha Habargidir oo ay markaasi dawladdan lagu eedeeyay inay iyadu markaasi mas'uul ka tahay inay ay villa Soomaaliya u tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud وزير مركاسي ملكي ليالكا دولة فدرالكا سوماليا ايالا شاقين سيقا سودي ابيلوهو دا يقولا كل مين مقالا دا مقدشو كواس او مركاسي كهالي اما داليلي قابكا اي وحود دولة دوه قاميو مدحوين حسن شيخ محمود لناعكا لما دحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدان حسن شيخ محمود ايا رنكي سوحا او مركاسي شاقين inu aadu gowla asiyahay beelaha ku shirshiraya qayb ka mid ah magaalada iyo meelo ka baxsan isagoo markaasi hanjabaad culus u jeediyay isla markaana uu sheegay in beelahaas ay ka shirayaan ama waxyaabaha ay u shirayaan ay tahay waxyaabo ay heystaan oo dawladda ay markaasi ay matalaad fiican ay ku leeyihiin qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dooda dhalisay ayaa waxa ay ahayd in si taxaddar leh loo wada dhageysto kohor inta aan la saarin villa Soomaaliya kooxda villada u qaabilsan xiriirka dadweynaha waa garan waayeen in hadalkaasi xanafta leh ee beelkicinta ay ka reebaan qudbada madaxweynaha Soomaaliya qudbada madaxweynaha ma aha la orod ee waafaafi laakiin waa in si xasilooni loo dhageysto si hadalada qaar ee xanafta leh looga saaro hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyay markaasi masjid ku yaala magaalada Kismaayo salaadii jimcaha kadib shalay ayaa dood weyn ka dhaliyay baraha bulshada isagoo sheegay inuu san aqbali doonin in beela ay ku shiraan magaalada Muqdisho iyo meelo ka baxsan dha Soomaaliyadu ogaada arintaas waa hadaf shabaab waay shababa hadaf ula wala kala ra'yi duwana kara tabashu waa jiri karta si aan isugu sheegnay leedahay meel la isugu sheegay leedahay nidaam dawladeedan isugu hayna tabashooyinka jiro hay'adaha dawladda dhexdooda in lagu sheego waay mas'uuliyiintu inay hay'adaha dawladda dhexdooda ku xalliyaan waay laakiin hadaan midna xaq istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel oo mid idaacadda soo istaago ka qeyna oo mid dal daris jiiraan aan u duuro xaggaas aan ku shireynaa waaba ka baxna dalki la yiraado walaalayaal waxaas inama saacidayaan mana xallinayaan xal haddaad ka jirinaysana xal kuma jiro ma jiro aan isla hadalno institutionska dawladnimada dhexdeeda aan isugula hadalno baarlamaan aan leenahay xukuumad aan leenahay oo heer federaal iyo heer dawlad goboleed ba leh mid kastana ninka qaylinayo nimaad soo dirsatay oo wakiilka ahood soo doortaa kuu jooga reer hebel haddaad tahay mid reer hebel ahaa jooga jamaaca hebel iyo koox kale haddaad tahay mid kooxdaas ahaa ku jira baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay waa dhex fadhiyaa midka aad shalay ilaa u ilaa kan la doorto xildhibaan ha laga dhigo ilaa u ilaa ma wasiirna la siiyo wasiirkan aad la hayday ayaa jooga maxaa ku barbar marinayo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay inta intibaahaan ay kor u kacaan ay arkaan waxaasi hadafka ugu dambeeya inaan isku mashquulno oo aan shabaab ka mashquulno unbay dhalay wax xal keenay mayso
waxa tabanaysa kuma xal ismiyaan ida cad inaad ka qaylisahay xalku ma iimaanayo dalkan ka baxay dibadaan ku soo shiraya inaad tira xalku ma iimaanayo wax inaad qabto oo tabasho aad qabi kartahay waa xaq lagu ma diidana bas sidee loo xalinaya sidee loo muxuu ay wajahaya taas uu waay walaalayaal aan u wajahno si dhiranaan leh kalsooni leh oo aad isku kalsoon tahay waa laga qancina ama waa lagu qancina labada unbay mid noqonaysa laakiin yaana waxayn intaa kadib dagaalkaas iyo dib u xoreynta dalka waa socotaa halkan waa soo socotaa way iimaanaysaa ilaa idinkiis meelna waa la saarayaa nimankaasi mustaqbalka dhow inaan ka adagnahay ka xoog badannahay ka xoolo badannahay ka diin badannahay kulli waa muujinay waan dadka soomaaliyeed waa ku qanceen ilaahay idinkiis dadka reer jubbaland dagaalka hadda ay ku jiraan ha xoojiyeen ha wadeen midka weynun annaga ugu imaadano ha u diyaar garoobeen nimanka nimanka aan dadka iyo dalka iyo diinta aan ka xorayno waa dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda aan ku dhaaranay cadawa haysto cadowga aan ka qaadno ilaahay idinkiis si aan uga qaadnana waxyaabaha yaryarka aan ilowno ugu dambeyntiina haddii aynu ku soo laabanno magaalada muqdisho caasimadda waddanka soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inay markaasi banaanba xooggan ay dhigaan ah bajaajlayaasha kuwaasoo ka cabanaya dilalka joogtada ah ee xaqdarada ay u geysanayaan askar ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya tan iyo shalay waxaa socday kulamo gaargaara oo bajaajlayaasha horjoogayaashooda ay la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir iyo saraakiisha ciidamada kaasoo looga hadlaya in la baajiyo banaanbaxa maanta lagu ballansan yahay kaasoo laga yaabay inuu gelgelo guud ahaan magaalada muqdisho gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir maxamed diire yabo iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir macalin mahdi ayaa qaabilay dhallinyaro guddi oo wada shaqaysdoota bajaaj ay iska soo dhex xuleen guddigan oo ka koobnaa ku dhowaad 10 dhallinyaro ayaa wakiil ka ahaa bajaajleyda reer muqdisho waxaana kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta u xilsaaran amniga muqdisho looga hadlay saddex qodob oo kale ah banaanbixii ay iclaamiyeen bajaajlayaasha magaalada muqdisho dilalka ay ciidamada dowladda u geystaan wadayaasha mooto bajaajka ee sida joogtada ah magaalada muqdisho uga dhaca bandowga saaran socodka mooto bajaajka marka la gaaro saqda dhexe ee habeenkii kulankan kadib guddiga iyo mas-uuliyiinta ayaa qabtay shir jiraa'id waxaanay warbaahinta u sheegeen in xal laga gaaray saddexdaasi qodob ee diiradda lagu saaray shirka ay isugu yimaadeen shalay oo jimco ahayd ugu horeyn dhinacyada ayaa isku raacay in la joojiyo oo banaanbaxay iclaamiyeen inuu markaasi maanta oo sabti ah magaalada muqdisho uu ka dhaco dhallinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka sidoo kale waxaa la isku raacay in la joojiyo oo ciidamada lagu qasbo inaysan geysan dilalka darawalada mooto bajaajka islamarkaana deg deg maxkamad loo horgeeyo ugu dambeyntii qodobka saddexaad ee heshiiska looga gaaray kulanka ayaa ahaa bandowga saaran socodka mooto bajaajka marka la gaaro saqda dhexe ee habeenkii waxaana lagu daray muddo hal saacahi muddooyinkan magaalada muqdisho ka shaqeeya ayaa xargahooda markaasi ay goosay dilalka ay u geysanayaan ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya guud ahaan daawad ilo warkaad kala socoteen channelkan.